qaban waxaan leenahay yaan la dooran kuwa hore wax qaban yaan la koob iyo 30 bisha May 2022 guud ahaan ba Soomaaliland waxa laga dareeraya doorashooyinka suuskan ee golayaasha wakiilada deegaanka waxa jira tartan adag oo musharaxiinta ku dhaxmaraya magaalada Hargeysa caasimadda Soomaaliland iyo soo kale guud ahaan ba Soomaaliland jira diyaar garow xoogan ay sameeyeen musharaxiinta u tartamaya doorashada isku sidkan ee deegaanka iyo wakiilada oo wada jir loo qabanayay markii ugu horeysay Soomaaliland taasi oo asteesan in guud ahaan ba Soomaaliland looga dareero koob iyo 30 bisha May 2022 oo ay ka harsan yihiin maalmo kooban waxaana shaariicada iyo gaadiidka buuxdhaafiya astaamaha musharaxiinta ayaa halku dhigay ay bulshada kaga codsanayaan in lagu doorto hase yeeshee waxa jira walaac xoogan ay bulshadu ka qabaan inay ku soo baxaan aydan u qalmin xalalkaasi oo ku yimaada dahab qabaliya oran lahaa dadka musharaxiinta aqoonyaanka ee dadka wax u qaban kara ee dalkii dadka wax u qaban kara in la doorto ayaa qurux badan laakiin dadkan kale soo sharaxay waxaan ku leen de muhiimka musharaxiinta way ku wada badan tahay Hargeysa musharaxiinta aad bay isku soo sharaxeen musharaxiinta aqooniyiin iyo qaar aqooniyaan ahaynba way isku wada jireen anigu waxaan jeclaan lahaa dadka aqooniyahanka ee dadka wax u qabanaya ee bulshada wax u qabanaya dalka wax u dalka wax soo gelinaya ee dalka wax ka soo saaraya in la doorto waxaan ku leen codkooda la siiyo oo bulshada wax dooranaysa codkooda u huraan ayaan anigu ula loo dooranaya waayo waxa dadku wax qabanaya wax qabad baa laga rabaa waxaan u jeedadan laga leeyay waxba la dooranaya loo leeyay waa wax qabad baa laga doonayaa laakiin ma aha inuu uu soo ninku iska danaysto qofku danaysto marka waxaan la dadweynaha u sheegayaa de malaha ma fahansanidin ba waxaan wax u dooranaysaan ba ya qofkana dooranaysaan waxa laga doonayo ma fahansanidin ba sababtoo ah haddaa taa fahansantihiin wadankii uu isbedel la waxba wax qabad buu yeelan lahaa ya marka maantana waxa weeyaan waa tii hore oo kale uno ya kuwii hore waxba may qaban adeer waxba may qaban marka waxa weeyaan kuwaa hore wax qaban ya kuwaa hore wax qaban ba kuwa dambe joogaane kuwaa hore wax qaban waxaanu leenahay yaan la dooran kuwa hore wax qaban yaan la dooran waxa loo baahanyahay wax wax qabta oo ummadda wax u qabta oo waddanka wax u qabta ee nin halka soo fadhiista inuu yidhaahda aniga i doorta yaa yaa heede ada ruuta kiruu ka soo daalay oo qoyaaniin wax garadaaya inay ka tanaasulaan riyaha hebesha iyo qabyaalada oo ay doortaan cid wax u taraysa wax u qabadaysa ee aanay dooran cid riyaha hebel ahaan ay ku soo doortaan si ahaan kuwii sagaalka sanaanba tobanka sano fadhiyey ee aan wax laalay waxay qabadayaan jirin ee wadooyinka biyaha ay mari kari waayeen dadku habeenkiin way roob da'ayay oo kuwii meel ka tallaaban waayey waa inay doortaan cid qiimeynaysa dadka iyo dalka oo muwaadiniina dhalinyarada aqoonyahanka waa kuwa la midaysan mabaadida ah in la doorto musharax bulshada ka adeegan balse u adeega doortarta qof iyo aqoontii inaan lagu dooran reer reer iyo qabyaalad waxyaabaha ina dhex qaaday imanka ina waayo wada arkay waxyaabaha imanka dunida maanta ka dhacaya afrika oo dhan marka la isku daro meesha doorasho ka dhacda caadiya oo la isbedelaa waa soomaaliland oo keliya marka waxaan leeyahay taa in ku soo nabad yacaana maalay dadku iyagunba waxaan haya dadku hadda iyagu hatay xumeeyaana way xumaanaysaa hadda iyagu ay wanaajeen inaguna wanaagsanaanina marka aan tusaale ahaan anagu doorashadan way nagu daba dheeraatay anagu berigan anu berigi doorashada la qabanayay 2005tii waxna maan qori jirin waxna maan akhri jirin in maanta alxamdulillaah jaamacad baan ka baxay dhowr sano waliba ka soo wareegtay marka waxaan leeyahay dadweynaha gamcaheena aynu ku doorano cidiina hoggaamin lahayd iyo cidii aynu inagu aqoonta u lahaa oo aynu u arkayno inay leedahay si kastaba ahaatee koob iyo 30 bishii waa maalinta u asteesan doorashada waxaana bulshadu dareenkeedu uga muujinayaan in la doorto dhalinyarada qoyaanka isla markaasina chance loo siiyo si ay aqoontooda bulshadu uga faa'iideeyaan xamse dalxa wararka telefishinka madaxa banaani star magaalada Hargeysa